حكومه سوماليلان ايا جوجيساي شريكو كلميين جامعادها كلا دوني حبنا كارو كجامعادها عربتا شركنا ايا لبا جير هور كا قبسمي مغالده هرغيسي عاصمه سوماليلان وحنا كسو قيب غلي جامعاد كلا دوونا كو يالا غودها دلكا سوماليلان يي سدو كلا جامعاد حبنا كارو كجامعاد عربتو كديسن غودها سوماليا كو وساي مرتي غلينتودا فيديسو وزارد وحبرشده يي تعلينتا سري سوماليلان شركنا ايا سدو لا شيغي وحا لغا غهدلاي تيينتا وحبرشده جامعادها حبنا كارو كجامعاد عربتا وحنا هور استاغ فريتان كتوبر كني عيدن booliska iyaduna la sheegayna in shirkani ka qayb gali karin xubnaha ka socda jaamacadaha Soomaaliya professor ahmed muse ismaaciil oo xiriiriyaha dadweynaha jaamacadda buraa ayaa ka hadlay arrinkaasi waxa maanta halkan ahayd in lagu qabto munaasabad weyn oo ahay tababar lagu tayeenay waxbarashada tacliinta sare jaamacadaha kamida ururka midowga jaamacadaha carabta oo ay jaamacadaha Soomaaliland ay kamid yihiin jaamacadda Burco ay kamid tahay jaamacadda Burco markaa waxay marti gelisay shirka qarada weyn leh ee miisaan kale ee tayeenta iyo kor u qaadista tacliinta sare ay ahayd wasaaradda waxbarashada ayaa ogolaanshiyaha iyo martiqaadka casuumadaha jaamacadaha intaba bixisay waxa shirka hormuudka ahaa oo joogay horkacay agaasimaha sare ee tacliinta iyo wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada hase yeeshee saaka markii aanu ku tala galnay in aanu bilowno tababarka ayaa carqalado amni ah ay nagu yimaadeen waxaana lagu amray jaamacadda Burco in laga saaro dadka koonfur ka yimi ee tababarka qayb ka ahaa ugu horreyn waanu ka xunahay dadka markii hore martiqaadka iyo sifada sharciga dalka ku soo galay anagana martida noo ahaa in lagu carqaladeeyo waanu ka xunahay raali kamin yihiin haddaanu jaamacadda Burco nahay anigoo ku hadlaya afka gudoomiyaha anigoo ku hadlaya afka ardayda anigoo ku hadlaya afka madaxda jaamacadda iyo dhimankeedaba runtii kulli amarkan wuxuu ka soo baxay uu xukuumadda ayuu ka soo baxay cid aan otimi waxa ahayd taliska qaybta booliska taas aan keentay in la joojiyo in oo la hakiyo maanta uu socon waayo wali adigu madaxdi jaamacadaha Soomaaliland shir bay u fadhiyaan waxa ay go'aan ka gaari doonaan sida uu sawirka uu yeelan doono shirku qaybtiisa wajigiisa labaad injineer Faisal Cali Waraabe musharax madaxtinimada xisbiga wacid iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaguna ka hadlay arintaasi waxana kamid ah hadaladoodii waxaan saaka halka wayimi markii hore farxad bay ahayd waxaan doonayay inaan kelmad ka ilaaho mu'tamarkan magana salaabaad ee dowlad carab wadamada caalam islaamka ah tacliinta ku saabsan aanu imi laakiin waxaan kala kulmay wax aan filaynba waxaan kala kulmay tiyo la yiri jaamacadihii madaxa jaamacadaha ka timid Soomaaliya ayaa la yiri kama qayb geli karaan arinta aad iyo aad baan reer Burco iyo iyagaba aan uga siinayaa maganaasaa tacsi aad iyo aad ugu xumnahay Burco waa u baahneed in Burco kor loo qaado profilkeeda mu'tamarkana wuxuu ahaa akademik buu ahaa wax siyaasada maaha in siyaasadii la kala saaro maganaasaa akademikana yuhuudi iyo xisbu talaaba falastiiniinta iska taago ka qayb gala isimnaaxada iyo shirarka cilmiga marka arintaasi arrin waxaad nasiib darro ah weeye anna markaan ka tacsiday sidiyaashi way ahaayeen marka meel socda tacsiinaya waxaan idin sheegaynaa waxa weeye dowladda Soomaaliland maanta kulmiye ka madaxdayahay timaha uu gees uma wada feedma waanu ka xunnahay waxaan maalin walba Burco ku dhacaya waana ayaan darro dee Burcana waxa la leeyahay ka ducaysato aad iyo aad waxaan ugu tacsiideynaa wufuudii farabadneed isugu timi ee maanta doonaysay midda kale shirkan shir buu ahaa Burco kor u qaadaya samcaddiisa Burco wuxuu soo kordhinaya hargeysa laba jeer hore lagu qabtay dadaal ee jaamacadda Burco gashaa maanta lagu keenay in Burco lagu qabto waa ayaan darro umana maray maayo in mar dambe lagu qabanayo maanta hadii waxaasi kaga dhaceen umaleen maayo iyadoo dee isbeddel dambe yimaada mooyaane anuu garan maayo Burco meel ay dambe ku dambeyn doonto aad iyo aad baan uga xunnahay anoo xidhmaan Cabdulla Xasan oo ka mid ah goolihii deegaanka wa Khalid Bakayle faganaraga xorta Star TV Burco.